السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصحاب طيدة قيمة يقدر أنتم مدنوا ملك استوى دافع الدنيا يد على ذبات كل جوتان صبح وناكسن قلب وناكسن يهبي وناكسن وقت كستو أدين تهايبة وناكسن كسر دوادة وربحنا دي قدام بيجي أما أبريد دي مركز تأي جور كست تأي حل كستبع عن غبرتين وحن إدين وضع إذا مدى حقدر كجماهير تي إس سي إذا مدى هيل هرتي أيام مدافع ku garacay magaalada oo kadib markii maleeshiyaadka ahna magac baxay Somaliland ay soo garaaceen madaafiic iyaga oo doonaya in ay soo qaadaan weerar gaadmo ah hadaba muqaal cajiib ah iyo magaalada oo lagu kala cararayo ayaa raba inaan idin la wadaago dhinaca kale waxaan idin wadaa maleeshiyaadkii mari calasta ahaa ee habar jeclo ee waliba ku sugnaa magaalada Qorilugud ayaa iyaguna nin xanuunsanaya oo dhagala intay qabteen oo jirdileen iyaga oo leh waa basaas ka socda ciidamada SSC bal muuqaalkoodana waan idin ka dabageyn doonaa dhinaca kalena waxaan idin wadaa sarkaal ka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirka jabaahiirta SSC ayaa si toosa nooga warbixinaya weeraradii iyo madaaficdii ay iswadaarsadeen iyaga iyo maleeshiyaadka ahla magac baxay Somaliland halka muuqaalkeena u dambeeyana uu noqon doono ciidamada xasilinta gudaha magaalada Lascaanood oo gacanta ku soo dhigay khamrigii abid u badnaa isagana waan idinka dabageyn doonaa hadaba intaynan u gudagalin sidii caadadeenu ahayd fadlan haddaan nagu cusubtaa channel-keenan subscribe-na soo dhexlana si wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore haddii aan nolo joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to markasta waxay noo tahay dhiirigelin milo fogfog iyo asxaab far badanna way gaarsiinaysaa wixii talay tusaale ahna commentiga hoose ayaa nagula soo wadaagi kartaa ku soo dhawaada hadaba haddii aan ku horeeyo ciidamada xaqudirka jabaahiirta SSC iyo ciidamada hiil harti ayaa madaafiic ku garacay magaalada Oog hase ahaatee madaafiicda maxaa sababay maxaase keenay inay madaafiic ay la dhacaan magaalada Oog bal marka koowaad muuqaalka aynu daawano kadib ayaynu warbixinteena kale u sii gudagalanaa halkan lagu kala cararayo waa magaalada Oog kadib markii ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC iyo ciidamada hiil harti ay madaafiic la dhaceen hadaba waxa sababay waxa markii hore weerar gaadmo ay siri soo qaada ciidamada maleeshiyaadka ahla magac baxay Somaliland hase ahaatee damacoodii ayaa u suurtageli waayey taas oo beddelkeed ay ka dhigeen inay madaafiic ay soo tuuraan marar fara badan oo hore ayaan idiin sheegay in maleeshiyaadka arxalaawayaasha ahla magac baxay Somaliland ay isku arursanayaan magaalada Oog iyaga oo isugu keenay cudud iyo ciidan iyo maleeshiyaad iyo mari calas wixii ay hayeen waxaa kale oo aan idiin sheegay inay dabacsan yihiin inay soo qaadaan weerar gaadmo ah hase ahaatee damacoodii uu fashilmay wuuna u suurtageli waayey dhinaca kale ciidamada xaqudirka jamaahiirta SSC ayaan amar haysan in ay weerar qaadaan ama ay weeraraan magaalada Oog hase ahaatee amarka keliya ee ay haystaan ayaa ah mar walba inay isdifaacaan oo ay difaac ay ku jiraan dhinaca kale haddii aynu u gudubno magaalada Qorilugud oo ay degan yihiin beesha Suulamadow ama Habar Jeclo ayaa waxay soo qabteen nin miskiin ah oo dhagala iyaga oo leh waa basaas ay soo dirsadeen ciidamada reer SSC bal muuqaalka aynu daawano ana maana bad ku jirta wax ciidan waxa ku yeelaysa ma jirto caadi iska dhig caadi u hadal ilaahay nin buu ka dhigay raganimadaada ku hadal wax ciidan ku dili karta ma jirto wax ciidan waxa ku sameeyaysa ma jirto hadal gacani waxaad u hadashaa sida caadiga mas'uulka waa nin maxbuus aan ka soo qabanay deegaanka meegaag la iskudisa hadlaada hadaba ku reeyay hadlaada lagu nib ka helay ciidanka beesha Suulamadow ayaa gacanta ku soo dhigay haddeertana waxaan u geynaynaa saldhiggii Qorilugud oo aan ku soo xiri doonaa haddii ilaahay ka dhigo wixii garanaya halka ku ogaada waa billahi tawfiiq waa la garanayaa dhagool buu ku metelaya waa dhoohana soo khaldamay ama dhagool ku metel ama isyeeliyeel ku metelo adeer gacaliye waxaad ka baxsan maysid haddaba ku reeyahay waxaad isku dayso basaas bu la soo diray buu ahaa deegaanka meegaag leeyahay haddaba ku reeyahay wuxuu ka yimi gocan dhaale wuxuu ku metelayaa haddeerto inuu dhagala yahay oo dhagool buu ku metelayaa ma dhagalaa waxna ma qabo mana difaysna dhibaatana ma qabo waa qofka caadiga ah miirka qabo runtii ninka halkaas idinka muuqday ee aad daawateen
وانن حانو سنايا او حق دمركا ان ير اي وحكسيهين او وليبه لغلا حسي اهاته انتي قبتين اي جردلين يغا او او آنين اي اوله وابساس اي صدر سدين عيدا مدا اساسي او دونيا ان او كومتلو فيلنكاس لغلا آن حسي اهاته مدغلا اي سو استاغين يغا او قيلو قدغيا ننكاني واننكا ترسان عيدا مدا اساسي ee ku sugan magaalada Boohoole waxaan ogsoonahay maamulka maleeshiyaadka halmaga baxay Soomaaliland ayaa isaguna maalmahan waxa uu ku taabulayay maleeshiyaad Mariya Calasa oo waliba ka soo jeeda beesha Sulmadow ee degta halkaas iyo Qorlugud iyaga oo doonaya inay dhowr jiho ay weeraro ay ka soo qaadaan dhinaca kale sarkaalka mid ah saraakiisha ciidamada xaqudirka jamhuuriyadda SSC ee furimaha hore ee salinta ku sugan ayaa isna nooga warbixiyay madaficdii iyo weerarkii gaadmada ahaa ee ay soo qaadeen maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland hadaba ila dhageysta dhaqdhaqaaqooda la socday markii horeba weerar gaadmada ay soo qaadeen haddeerna dibaha xoogan baan ku dhufanay waxaan ugu xilinay meel ay dib u joogeen oo ay kor u sii dhaafeen waliba haddeerna waxaan ugu suganahay xililkeygii dhaqdhaqaaqooda markasta waa la soconnaa oo haddii ay fartaageen anagu waxaan taageennaa shan farood maafilda iyaguna weerarka way soo qaadeen anaguna waan ku ridnay haddeerna dhaqdhaqaaqoo socda ma jiraan xabadina ma socoto xaaladdu haddeer way iska degan tahay oo dee awlba iyaga weerarka soo qaaday anaguna xanuujintii aan dib waxaanu jineen dibaxda ku dhufanay bay dib u yaaceen oo dee gaadnis dee wax ku qaada oo ku gala anaguna mar walba dareenkaygu waa taagan yahay oo dib aan u baacinay haddeerna goobteyda waan ku suganahay oo horan aan u joognay haddeer xabaddu way joogsatay wax dhaqaaqa ma socdaan laakiin waa dareenku way iska taagan yahay way iska taagan yahay anaguna goobahayga aan ku suganahay saaciidna runtii maleeshiyaadku waxay wadaan ama ay isku abaabulayaan sidii ay hal mar weerar gaadma ah oo qafla ah ay u soo qaadi lahaayeen hase ahaatee waxay hilmaameen in ciidamada xaqudirka jamhuuriyadda SSC iyo ciidamada Hilharti ay mar walba heegan buuxa ay ku jiraan hase ahaatee marnaba uma suurtagalayo damacooda ah in ay mar kale ay gacan ku haynta ay la wareegaan goobihii laga soo saaray bishii isteedaad shan iyo labaatankeedii muuqaalkan u dambeeyna waxa uu ku saabsan yahay ciidamada booliska ama ciidamada militariga xasilinta loogu talagalay gudaha magaalada Lascaanood ayaa iyaguna khamrigii abid u badnaa gacanta ku dhigay khamrigii iyo gaarigii wadayba bal muuqaalkoodana aynu wada daawanno gaarigan waxa qabtay ciidanka xasilinta saa u jeedaan waxa saaran 37 dhalo waa gaariga yare runtii laamaha ammaanku mar kasta waxay u taagan yihiin sidii ay u xasilin lahaayeen ama ay gacanta ugu dhigi lahaayeen dhammaan dadka daroogada ka ganacsada ama khamriga ama dadka khalkhalka ku haya nabadgelyada gudaha magaalada Lascaanood dhinac kasta oo ay tahayba hadii habeen ama 24 saacba waxay taagan yihiin wadooyinka hadii ay tahay magaalada gudaheeda iyo wada kasta oo soo gasha gudaha magaalada Lascaanood hadii habeen ma seexdaan iyagu oo doonaya inay xaqiijiyaan nabadgelyada gudaha magaalada boqolkiiba boqol haddaad nala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka waxaan si sharaf iyo karaamo leh kaaga codsanayaa subscribe-na soo dheh lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale tan intaynu ka kulmi doono waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.